iyadoo maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Ciidino dacwad ka gudbiyey gudoomiye ku xigeenka xisbiga mucaaradka wadan ee gobolkaasi Axmed Cali Faxle ayaa ciidamada booliska ee gobolkaasi maanta xabsiga u taxaabeen. Gudoomiye ku xigeenka xisbiga mucaaradka wadan ee gobolkaasi isagoo maalmihii ugu dambeeyay dhaliilo kala duwan soo jeedinay maayirka magaalada Berbera ka cadaaladda wada anagu waxba isugu nihin halkan saaka yala soo hadlo yeeray CID-da gobolka saaxib telefoon buu soo diray waxay raadeen in halkan dacwad baa ku taala kale adigu waxa aad haystaa baan ku jiraa wuxuu waxaan hay'ad CID-da to waxa ku jiraa anigu madax CID-da hataa tahay aniga dib xukuumad uun baa yeeri karta waxa ka qaldan kowraada ku keenayna uu qaldan yahay adna waad qaldan tahay alreedi waxa weeye war in la isu yeedho oo maxkamadaha la istaago oo la isa soo saaro oo la isxisaabiyo annagaa diyaar u ah cid uun baa la maxkamadeynay ma la helaa uun maxkamad cadaali ah oo la is hortaago oo dadka la xisaabtanta ma la helaa wallahi diyaar baan u nahay haddii la helayo waa kow war gudoomiye deechaar bay inoo hayno maalintii aad kursiga fuushay guri kiraabaad ku jirtay oo inagii jaarka ku ahayn deey Berbera inagii taaroola jaarka ka ahay maantana fuqeyda magaalada ugu dhaadheer baad leedahay marka waxa weeyaan dee ari aad leedahay wanankamaad soo iibinini waa wixii ummadda waxaan aqaanay intii waqtigii ololaha lagu jiray waxaan aqaanay anigu dad siyaasiyiina oo niqaaban oo xisbiyada mucaaradka iyagoo xisbiga maxaafida ka tirsan xisbiga mucaaradka la shaqeeya laakiin imiga waxaa soo baxay dad shaqaala ah oo dee magaalada jooga oo siyaasi niqaaban u shaqaynaya siyaasi niqaaban oo doonaya isagu inuu xaqo oo doonaya wixii doorashadii xorta iyo xaasha lagu galayba in magaalada uu siina shushadeeyo oo uu ka dhigo kii uu markii hore mucaaradka ku haa yidhaahdo faji baa lagu aasay ee waxaana lagu samaynayaa aanay jirin waxaa la niqaabka iska saar siyaasigu halkan aan soo fadhiisto ha caddeeyo ha yidhaahdo qofka muwaadinka waxaa laga qaaday ha yidhaahdo dowladdu hantidii uma doonahay baa la boobay oo waa tan oo waa tan oo tan ha caddeeyo anana waan qadcaynaa diyaar baan u nahay dee waa iska uun dee xagasha uno gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee wadani dee qaabku u hadlay dee ummadda wadaharkiisa runtii waxaan leeyahay anaguna kaa harimayna adigana waynu ku dacweynaynaa wixii aad nagu eedaysay baanu diyaar u nahay inaad nagu caddayso inaad maxkamadda kacaysana diyaar baan u nahay waxaana leenahay dee cod baynu ku tartamaynay bulshaynu ku tartamaynay bulshadiina waynu kaaga guulaysanay bulshadii balaayaabuur ahaa u noqonay Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.